abdullahi ahmed nur niku wore waye sodon jir sodon ki malien ku faana nika labaad wa liban shuluq ni meedan yes i afartu anaga nalol oo nal degan oo isku meel aan deganahay haddaad adu waa inay dawladdu wax ka qabataa magaca hasan sheekha na soo diray ku joogay wada ku noogi baadan ganacsiga horta oo wadamada la isku furo afrika la isku bariga afrika soomaaliya ay ka mid noqoto marka ma suurta gali kartaa soomaaliyaan afar wiil xiranaysa oo ganacsigii dhamaa ay xiranaysa madaxweynihii aanu haweynay oon islahayn dalka iyo dadku samata bixinaya maalinna waa sii socdaa maalinna waa soo socdaa dalka amni kama jiro macluul baahsan ayaa ku dhufatay gobollada dalkeenna dhaqaalihii dalkana dhulka ayuu galay madaxweynuhuna u jooji maayo ma basal dhiganayaba madaxtooyadii filla soomaaliya maantuu yimid barrituu laabanaya waa ceeb iyo fadeexad aad u weyn oo marnabal ma filaan ahayd in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ay ku dhiiradaan inay afgembiyaan ganacsatadii qaadka soomaaliya keeni jirtay iyadoo ujeeddadii ugu weyneed ee lala dagaalamayay farmaajo ay ahayd in qaadkan loo gacangeliyo shakhsiyaad gaar ah ceeb iyo fadeexad ayaa taagan muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay channelkeena shacabka tube nagu soo biir ayaan ku leeyahay subscribe leh channelkeena gambaleelka furo like share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana ha naga ilaabin waan kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaaladeena iyo sii sheergareyntaadaba shan sano oo farmaajo uu xafiiska joogay iyo bilo dheeraad ah waxa uu ka joogi waayey dad badan oo isku xiran oo uu ka mid yahay madaxweynaha iminka xafiiska jooga xasan sheekh maxamuud farmaajo wixii lagula dagaalayey dadka qaar waxay u malaynayeen qabyaalad farmaajo wixii lagula dagaalayey ma ahayn qabyaalad laakiin waxay ahayd qaadkii kenya maxaad u joojisay imaaraadka maxaa uga fogaatay maadaama aad u aragtay in soomaaliya ay burburinayaan waxaana sidoo kale farmaajo lagula dagaalayey soo dhoweey qof kastoo soomaaliya burburinaya ha soo dhoweysanin dadka soomaaliya kula dhisaya farmaajo shan sano uu xafiiska joogay waxa ugu weyn ee diiradda uu saaray waxay ahayd la dagaalanka dowladaha cadowga ku ah soomaaliya waxaana farmaajo uu sidoo kale xoogga saaray dhisidda ciidan qaran si looga maarmo ciidamadan isdhexyaacaya ee ah ajaaniibta ee dalkeena horumarkiisa aan rabin laakiin dhaqaalaha ku qaadanaya haddaba waxaa jirtay waxyaabaha farmaajo aadka loogu carooday labadii sano aynu ka soo gudubnay in qayb ay ka ahayd arrinta ku saabsan in farmaajo uu joojiyey qaadkii laga soo dhoofin jiray dalka kenya farmaajo markii uu joojiyey qaadkaas laga soo dhoofinayay dalka kenya daawadayaal waad ogeedeen arbushaad ayaa bilaabatay ciidamo urursi ayaa bilowday magaalada muqdisho ayaa qalqal la geliyey farmaajo waxaa la yiri waxaan kuugu soo dhaceynaa madaxtooyada farmaajo waxaa la yiri waa tuug farmaajo dhaqaaluhu qaatay farmaajo etoobiya ayuu caruur ka iibsaday farmaajo wuxuu gatay guryo farmaajo dhulkii dowladdu dad siiyey farmaajo turkiga ayuu wax ka iibsaday iyo waxyaaba kale ayaa la keenay laakiin ujeeddadii ugu weyneed hadda ayay bannaanka u soo baxday xisbiga damu jadiid ayaa wuxuu u muuqdaa inuu yahay xisbi markaasi u xubsiibtay inuu cunaqabateeyo shacabkii soomaaliyeed qaadkan waxa uu ka mid ahaa waxyaabihii ugu waaweynaa ay u ordayeen xisbiga damu jadiid isla markaana in dhaqaalo laga helo ay iyagu doonayeen haba ka helaanba dhaqaalo dhib ma laha laakiin shacabkii soomaaliyeed ee arrintan iyagu ku faanayay dowladda taageeradu ahaa ayaa iminka isbedelay waxaa ka mid ah dadka sida weyn arrintan uga falceliyey oo ku xanaaqay cabdulaahi balwaan oo ka mid ah wariyaasha taageeraya xasan sheekh maxamuud horaana farmaajo aad iyo aad u karbaashayay oo yidhi xasan sheekow ka soo deg diyaaradda ee ummadda wax u qabo waxaana uu yidhi xilligan oo wax laga xumaado in xasan sheekh maxamuud diyaarad uu iska saaran yahay shacabkii ganacsatadii soomaaliyeed ee qaadkii xataa sun hadduu yahay qaadka oo loo furay war xasan sheekh maxamuudow suntan iyaga halca ka macaashaane shacabkii u daag kolley kenya usoo saxiixday kenya waxaa loo soo saxiixay qaado kaluun oo qaad isi waa suntan isi oo fitamiinkan qaado haba noqotaba waxaa qayladhaan xooggan ay ka soo yeeraysaa ganacsatadii soomaaliyeed ee joogay kenya ee qaadka soo dhoofin lahaa iyo ganacsatadii soomaaliyeed ee muqdisho iyo gobollada dalka ku sugnaa waxay cabasho xooggan ka muujinayaan ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya maxamed xuseen rooble wasiirkii amniga soomaaliya cabdulaahi maxamed nuur xildhibaan lagu magacaabo maxamed cajiib
iyo waliba nin lagu magacaabo Cadnaan nin kale lagu magacaabo Liibaan Shuluq dhamaantood waxay ku heebiyeen Xasan Sheekh Maxamuud oo dadkii taageersanaa ay qayb ka yihiin qaarkood waxay ku hanjabeen ragan sida odayaal ka hadlay magaalada Muqdisho oo gudiga ganacsatada qaadka ka dhoofsada Kenya ay sheegeen Xasan Sheekh jeebkeena ayuu ku jira hadii annaga lacag dulsaara adna siin weysaan kiiladii $5 jaadkan suuqo dhan idinku waad ka baxaysaan ayaa leeyahay bal u fiirso hadii aad innaga $5 noo saari weysaan kiiladii qaadka idinka ayaa weynaya shaqadiina lagu dhaxay waa abyaal Soomaaliyeed wixii yiraahdeen 30 sano ayaan anaga ka shaqeysanayna qaadka laba sano naga la joojiyay habla joojiyaba hadda soo lama soo fasaxin hadii la soo fasaxay Xasan Sheekh Maxamuud ma wuxuu siinayaa dadkii ehelkiisa ahaa arintaas ceeb ayaa ka taagan jaadkan waxyaabaha ugu waaweyn ee xilligii Roble uu joogay xafiiska la tiigsanay waxay ahayd in Roble kaalin uu ku yeesho saaxiibadiisana kaalin ay ku yeeshaan isla markaana ay iyagu boqolkiiba dhowr ay qaataan qof walba jaadkan horta diyan ku sheego daawade maalinkii waxa ka soo xaroota boqolaal milyan oo dollarka Mareykanka diyaaradda ka degta magaalada Muqdisho waxay soo qaadaa boqolaal milyan oo dollarka Mareykanka oo la geeyo dalka Kenya ciyaar ma boqol kun oo dollar ma laba boqol oo kun oo dollar ma boqolaal milyan oo dollar hal diyaarad ma shan diyaarad lix diyaarad toban diyaarad labaatan diyaarad inay tagaan laga yaabo magaalada Muqdisho warjaadkii sunta ahaa ayaa hadda lagu haystaa shacabkii oo arintan Xasan Sheekh Maxamuud wax uu ka qaban waayay cabasha ayay keeneen dadkii Soomaaliyeed waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud dib ayaa na haysta ee dhibaatadan inaad naga dul qaado isku day Xasan Sheekh Maxamuud oo dadka dowladdaada ka tirsan naga qabo waa kuwan iyagoo arintaas ka hadlaya iyo fadeexada meesha ka taagan oo adiga indhahaagaad ku arkayso Hebel Roble la Maxamed Abdullah Maxamed Roble nin la yiraahdo oo Cadnaan nin la yiraahdo Liibaan Shuluq haddaad adigu waa inay dawladdu wax ka qabataa magaca Xasan Sheekh aan soo diray ku joogay waddanka noogu yimaadeen annaku dad masakiina nahay waxaan waa intaas sano ka shaqeysanaynay saddex sano meel nuulu cilinay waxay niyeesanayeen ayaka qalbiga ka galay farmaajo hadda kor walaalkiisu xiree annakan in loo xiro ay rabaan in aqliga ku yimaadaan ma soconayno mana qabato lama qabato mudane madaxweyne waxaan ka rabnaa inaan helno jawaab degdeg inaan ka helno madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu u fadhiyo free trade inuu u fadhiyo hadal la kureeyo dalka Tanzania ganacsiga horta oo wadamada la isku furo Afrika la isku bariga Afrika Soomaaliya ay ka mid noqoto marka ma suurta gali kartaa Soomaaliyaan afar wiil xiranaysa oo ganacsiga dhamaa ay xiranaysa ee adduunyadii wax la qaybsanayna oo ganacsigii baa la saddex marinaya adunka hadda bal madaxweynaha Soomaaliya iyo dawladda Soomaaliya waxa la rabaa bal inay is waafajisaa iyadu is saarto dadkayga baa cun qabtayna haya 10,000 oo qof ama 20,000 oo qof oo ka shaqeyn jirtay iyo laba wiil oo saaxiibaan ahay baa shaqadii qaadanaysa oo xoogaysa waa ceeb waa sharaf darro waa waxa loo qaadan karin dawladda Soomaaliya ilaahay ku tahay waxaan ka dareemaa dulay Ilaahay min tuugo soo baahisti oo soo aaday waddankan u soo aadin ay dad masaakiin ay ku tuntaan ayagoo isticmaalaya magaca Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya Abdullahi Axmed Nuur ninku ugu horreeya waaye ee 30 milyan ku faana ninka labaad waa Liibaan Shuluq nin maydhaan iyo afar tuug annaga nala nool oo nala degan oo isku meel aan degannahay